ayadoo maalintii shalay una ahayd markiisi rasmiga guda hargeysa looga ibafalay kulan afar geesooda kaasi oo u dhexeeya xukuumadda asxaabta siyaasadda komishanka doorashooyinka iyo ururka saxafiyiinta somaliland ee solja ujeeddadiisa guudna daarnayd sidii qodobo mugle looga soo saari lahaa xeerka saxaafaddu ku dhaqmayso inta lagu guda jiro ololaha doorashada ayaa xilligan haba yaraatee aanay ka soo bixin wax qodoba kadib markii asxaabta mucaaradka somaliland ay ku gacansadheen islamarkaana ka soo baxeen kulankaasi warbaahinta ayay kula hadleen islaafaafka hoolka iyagoona tilmaamay in haba yaraatee aanay ku qanacsanayn hab nidaameedka uu soconayo kulankaasi guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee ucid maxamed cumar jiir xogeeyaha warfaafinta ee xisbiga ucid yuusuf kayse cabdilaahi xogeeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed cabdilaahi urcadde ayaa halkaasi si wada jira warbaahinta ula hadlay waxaanay tilmaameen in haba yaraatee aanay aqbali doonin ilaa inta go-aan dambe komishanka doorashooyinku ka gaadhayaan qodobada ku aadan in laga soo saaray isla kulankaasi taariikhdu tahay 20-kii bisha sebtembar waxaa halkan isugu yimid labadii xisbi mucaarid ood malaa ogeydeen markii hore inay kala yaro maqan yihiin maadaama waqtigii doorashada soo dhowaaday culays fara badanna magaraan saayay ay saarayso xukuumaddu sidii ay uga hawlgeli lahayd inay kala furfurto wax alla wixii laga soo shaqeeyey muddada faraha badan leh waxaa nagu maqaalaha oo aan ognahay oo aan soo xaqiijinay in dhowr guri oo waaweyn lagu ururiyo shaqaalihii dowladda lana doonayo in loo kala diro hawlo khuseeya doorashada iyo kambaynada sidaa aawadeed taana waxa aanu leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland iyo komishanka saddexdii wareegto ee ku lifaaqnaa xeerka anshaxa ee doorashada ilaa laga soo seexa madaxweynaha xeerka anshaxa ma seexayno haddii aanu nahay labada xis mucaarad waxaa loo jeedaa waxa weeyaan in ay noqoto doorashadu si transparent ay u dhacdo haddii intaa laga waayena transparent ma noqonayso waadax ma noqonayso waxay noqonaysaa doorasho lagu shubto oo aan daacadnima ka muuqan bay noqonaysa sidaa aawadeed labadaa xeer midna ma seexayno haddii aan xeerka saxaafadda aan lagu darin saxaafadda komishanka iyo stakeholdersku ay ka wada shaqaynayeen oo shalay furmay shirkaasale toole talooyin baanu soo jeedinay haddaanu xisaabta nahay talooyinkii komishinka lagula noqonayo inaan loo yareba komishinka u ah ayaa u joogay goobta oo hadalka qaybinayay inankii war kalu keenay goobta inankii wuxuu yidhi waa la diiday taladiinnii lasoo jeediyey haddaba su-aal baan weydiinayaa komishinka xisbigan kulmiye horta dalka saddex xisbi qaran baynu ku ogeynay laakiin afar xisbi qaran baa dalka ka jira uma malaynayo komishinkuna inay aqoonsan yihiin waa xukuumadda iyo xisbiga kulmiye iyo labada xisbi ee kale goormay xukuumaddu xisbi afraad noqoto oo registration ay qaadata ilaa shalayadeenna dhex hordaysay dadkan dooda sameynayay kala barbaa iyada ka socday oo wasaaradda warfaafinta ka socday xukuumadda ahaa xaggan kale kulmiyaa nagala doodayey dee meeshiiba majoritigii iyagay noqdeen ma jiro waxaan jecel lahay si dalku nidaamkiisa iyo shuruucdiisa loo raaco inay u hoggaansato xukuumaddu madaxweynuhuna soo saaro wixii sharciga ee loogu leeyahay ee komishanka qaranku u leeyahay inuu si deg dega u soo saaro si xisbiyaduna ay u saxeexaan heshiiska inta ka horeysa anigu halkaa waxba kama saaxayno waayo waxaanu saaxnaaba ma yaallo waxa kale waa hadal muhiimku waa kaa talabaadta saxaafadda wax la yaablaa soo baxay in la yidhaahdo waxaa la samaynayaa guddi ilaalisa habka ay saxaafaddu u waddo si aan dhibaato aanay dalka uga dhicin oo monitory board ah monitorygii waxay yidhaahdeen waxaa wasiirka warfaafinta ayaa laba xubnood ku daraya xisbiyada kalena kuma jiraan macnaha wasiirka warfaafintu waa kulmiye waa wada garanayna cadaani wuxuu yahay iyo wasiirka iminka joogiyo wasiir waliba waa xukuumaddii waa kulmiye kulmiyana waa lagu darayaa labada xisbi ee mucaaridkana dibadday ka ahaanayaan waana monitory board waxa bini aadmiga loola yimaada maa arrinkaa raayigayga waanu ka dhiibanay laakiin komishanku waxaan ugu soo jeedinaynaa oo aanu leenahay si cadaaladdu wixii laydii dhiibay a cadaaladu noqdaan ee ku dhaaratayna u fulisaan laba obshan labadaba waa ogola number one in laga saaro labadaa ay dowladdu wadato iyo xisbigeedu ee wasiir cadaani magacaabayo in meesha laga saaro oo xisbiyadoo dhambe ay dibadda ka wada joogaan oo dad dhexdhexaad ah loo diro oo ogol lah waxaa kaloo aanu ogol lahay labadaa loo ogolaaday cadaani min laba in loo ogolaado cudiyo wadani sida madmadowga leh ee iminka ay wax u socdaan
سين أقبل كرمها وركتوين كي مدحونها كوبا قضي الربي إني صباحان تيجي المضاء تيجي شغالها تيجي هنتي ذا قرنك سد حدا وركتوين سجينة شركة يدين سوق أمية مك قضاء بطن يدين سو صار يدين وزارة وفافين تلبي كنيسة صار تلبي كنيسة مدة كلا مش الدود بس عطي دود دي أنت إذا كسب بين أربعين تلا حلين مين كه بني كدي بتن ريجينا مريجينا على قبل وايسة أنا أرتوا بعد ستة سؤال في عن أرتوا عزود يري كويش كقرك إذا نو يري أي غير يري هلا قد دود وحنا عارفنا إيه نحن عكر رضت هاي دود إذا نشلوا وانو كشجعني وانو قرهاي لبده حسب بس يسكون بده وكشجعن waxaanu arrintaasi cadaaladaha loo sameeyo dhinac bay ka raran tahay hala dheel Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa